Waayahay, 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 iyo subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxba islama hayo, laakiin waa isku dayaya. Muxuu yidhi, maanta saaga waxaan guday dee salaadii hore, hadii jeer waan guraaba. Subax wanaagsan, aroorye suuban, maalin boqoran, ay isugu leeyihi heesaan jeera. Barbaraadnay maanta. Marya, waxaan isku dayaa, waxaan ilaa odhan baan odhan, waxaan odhan, bal waan odhan, waxaan se baladinay. Saaga waxaan dhegay sideed calasu, waa gabsu. Aad baan runtii uga helay, ninka sideed calasu. Waa nin runtoon jecel, runtu doona. Dadkuna ninkii runta sheega way nacaan. Anigu runtii waan jecelay, aase weriye. Weriye ahaan waan u jecelay, daad cadas. Sheekadii markii hore waan ka noqday. Daad cadas ugaan dhegeystaan maanta ka hadlay. Jiradan daad cadas uga leenahay. Anigu waxba uma qabo. Wuxuu iga yidhaahna ilaah baawi. Ismaba naqaan. Ismaan naadag. Laakiin waa ninaan aad iyo aad iyo aad u xiiseeyo wiilkiis, mid xun iyo mid wacanba. Waana nin iska ilaaliya had iyo jeer beent oo caddaan. Wuxuu keenaa warcad, warcad ninkii sheegana dadku way nacaan. Amba way naceeno, waxa cad waan jeclaa. Waayo warka cad dadnu garanaya inuu war cad yahay un ba raaca. Qofka runsheega runsheeg un ba raaca, runsheega runsheeg un ba raaca. Daad cadas waa weriye. Anigu weriye maihi, anigu weriye maihi, isagaan dhegeysta. Anigu gabyaa waan ahay, qur-aano waan ahay, qur-aano waan ahay. Waxa isu kaa keena waa qur-aannimadaasu. Waan jeclay qoraalkiis, aad iyo aad baan u xiiseeyay. Isnakayga laga yaaba markaan cajladiina gogoyn doona. Daad cadas wuu igu soo duulan cajladihiisaan daawade, wararkiisaan daawadi soo gudbiye waagacso. Waan jeclaysan baa keenay ambalantaydii gal. Haddaanan, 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 hadgeliso, haddaanan, haddaanan, haddaan, haddaanan, haddaanan, hadraawi. Horuu u yidhee baan haddaa idin oran hawraaro wanaagsan, haddaa idin oran hawraaro wanaagsan. Higaada aan keenay, higaada aan keenay, hawaawigii haatan. Higaad balankeenhigaad balankeeni hadeeni hadeeni haddaanan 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 hadraawi. Horuu u yidhee balan haddaa odhan hadlan hawraare aan keenin. Higaad bal abuurin, higaad bal abuurin, higaad idin sheegi hadalkan la habal. Halyeyga calaysu, halyeyga calaysu, hubaal dadweynihiiba. Halyeyga calaysu, hubaal dadweynihiiba. Higaad shib bal haatan huruufe dhammaanba, huruufe dhammaanba. Annaka hadare, annaka hadare, annaka hadare, annaka hadare, habeenna dhegeysti. Annaka hadare, habeenna dhegeysti. Hubaal bal ogaaday halyeygu inuu bal ofsiinadii sheego hagaag wax saxo.
خمسينتي شيغو حقاق بصح انتي وبغينا هجانا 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 وبالي دي نورا هورادك اللي يتصو هل ييجن يقادن وبالي ايهو وان كلو كتيس ما انت عجلت عجلت ونوكو قوسن دار عزم وقع عزم او حضر لكو دار عين يهوية كتوابي كنتو انو بوغي واحد طايب ولا اعطاي انو ننساك انا انو نعب اسنا ملاسي اسم نعبي حتى انا ملك اللي دمو دعاي جاد الكبير وضل لي ضرور ما يعيب وضل لي ولا بكور عصن وانا نادسدات شكتو من كوري كريا كان بنا يعني إلا ما بيرنو كم عليه كل شيء سوهم مري لكن لا ما يبرر يا علم هو هنا أبوي علم هو هنا قلت هو هنا بكت ماذا قال علم لا بس لو قال قال ها ما كان بقول لي يا كسوت دولي بقول لي إسكت دايو كسوت دولي شيء كوا وأب جال كيقول عادو دليل يوري أب جال اسلامي اب جالو يوري كا اب كولاي واي كو صاح مارتو هو باد دري سكوزي هاني ميان سيخنا هو كانو مي دي كلا كان انا ملي كان لي عق مديك انا لي عق مديك وان مغل تاكن ما كان ولو ولو كل دي ساعتي وانا كل ابو يوم انت شغلت اذا كنت هاي كان انا اب قال بدو يرافق السلام عليكم أكان ما في قبح إسكال يرق أنا أنا ملا واحد تصورة يا طارق بل يسوي قد بدران وقادون بهدو يسوي ويا هذا كم غش يسوي قد بانكو في السهن السلام عليكم هلا سوي أنت مغشر دار على سوي أنت مغشر دقيس دار على سوي أنت مغشر دقيس هذا الكيك وبلغ الله.